waxaynu isugu nimidnay inuu cabirno fikirkeenna waxaynu ka aaminsannahay marankan siyaasiga ah ee dalka ka jira ee ina dhagaheena wareeriyey madaxweynaha qaranka waxaynu u sheegaynaa oo aynu inagoo reer gabiley ah tala ku siinaynaa toosinaynaa mudane madaxweyne gabiley si sharaf loo qurux badan baanu kaaga dooranay inta fikirka u saaxiibkaa gobolka gabiley haddaanu nahay waxaanu kuu sheegaynaa oonu kugu leenahay oo kugu waaninaynaa waa doorasho adeer dadka u qabo waxa weeye mudane madaxweyne dalka waxa weeye doorashaa oo si fiican buu qurux badan baa lagu doortay taariikh ka tag waxa weeyaan dalkani hortaana uu jiray dabadaana uu jiri doonaa nimankanaad meesha u diidaysaana horada dalka way noola lahaayeen berina way nala yeelan doonaan doorasho dalka u qabo oo adigoo dowladdii haysto oo ciidamadii haysto oo wax walba haysta doorasho qabay ku leeyihiin ka badiba oo nimanka doorasho u qabo waxa weeye mudane madaxweyne waa gobolkii gabiley intii caqliga u saaxiibka ahayd annagoo ah fikirkaasaanu ku leenahay inaguna annagoo ah reer gabiley waxaan doonaynaa maanta inaynu arrimaha doorashada ka hadalno waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga madaxweyne doorashadii haddii ala ku run yee qabo si ay howlaha waddanka iyo danaha aynu leenahay ujeedooyinka aynu leenaho dhan aynu u gaadhno si aan khilaaf iyo isjiijiidad iyo hadal ayna u dhicin tartan oo adigu kalsooni badan isku qab marka adiga oo aan cidna ka baqayn inta tartankaaga qabo waxaan halkan doonayaa inaan ka dirno baaq baaqaasoo aan ku taageerayno musharaxayaga madaxweynaha doctor cabdiraxmaan cabdilaahi ciro mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashada waqtigeeda ku qabato sidii dastuuriga ahayd 13 November bulshooyinka gobolka gabiley waxaan halkan isku nimidnay inaanu taageerno musharaxa gudoomiye cabdiraxmaan ciro hadalkii ka soo yeedhay ahaa in madaxweynuhu ku qabto muddadeeda doorashada 13 November waxaan leenahay madaxweynaha mudane madaxweyne haddaan nahay dadkii codka ku siiyey kuwa hagar baxay waxaan jecel nahay inaad waqtigeega doorashada ku qabato siday usoo kala horreeyaanna aad u qabato waxaan baaq u dirannaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leenahay mudane madaxweyne doorashada waqtigeedii ku qabo annagu haddaan reer gabiley nahay dee wixii hadhow halkaa ka yimaada annagu kulama qabno waxaan leenahay